السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما سحبت الصومالية مركز توجكتان يسكستو عبدالله وليسان جمعة المبارك وايهي برنامج كري ما انتو حوكو سابسين هاي حسن محمود على السو الصومالية كقساريي فرصة ان سومري الدولين افرتك كسنة اسو سقطة ايوه فوسية يوسف حاجي آذن او حلي اما الشلي ومد الصومالية او قرح لقاتي قرح نقصي كي اوينا سو بندكتي gabadhani waxay ahayd gabadha u tartamaysay kursiga Soomaaliya la dhaafiyay bal markii hore si insha Allah taala laba daqiiqo oo hadalkeedii kamid ah ayaan idin sii deyn doona kadibna waxaan ku xijin doona qormo ajeeb ah oo uu ka sameeyay Fahad Yasiin Haaji Daahir sidoo kale waxaan idin la wadaagi doona cidda rasmiga ah ee Xasan Maxamed Cali soo kursiga uu siiyay marka bal markii hore daawasho wanaagsan laba daqiiqo oo garaqsigeeda kamid ah inoogu sameeyaan inay noo codeeyaan markii wasiir fiqi wasaaradda arrimaha dibadda yimi wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha waxa markaa noo suura gashay inay 57 dowladood oo ururka islaamka ah ay taageero buuxda Soomaaliya siiyaan waqtiga kadib dowladda Jabuuti ee walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horeeyay ku dhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hortimid oo gaankii ururka islaamka ku yiri Jabuuti buu way tartamaysaa lama siin karo Soomaaliya ogolaansho u gaara waxaynu markaas ka heli lahayn 3 cod ama 3 dowladood oo ururka islaamka oo kamid oo afrikaana codkooda oo kaba badan intii layga doonayay hadii codka la qaado waxa kala codka haystay dowlado 10 ka badan oo gobolada kale ee afrika ku yaala waxay sii dhiri galiyay inaan noqday haweeneyda kali ah ee 5 la tartamaysa runtiina gabadh ayaa aad loo xiiseynayay maadaama 6 sanadood ay hal mar oo qura ay gabadhi madax ka noqotay ururkaas oo 4 sano kali ah bishii May bartamaheedii dhamaadkii shirkii madasha Muqdisho waxa ay yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Ra'iisul Wasaare Xamse ku xigeenkiisa iyo 4 kamid ah madaxda dowlad goboleedyada odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka haro tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna Soomaaliya jagada muhiimka uga hadhayso waxay ii sheegeen inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka haro si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho waxaan isku dayay inaan garnaqsado guubaabiyo ugana warramo danta weyn ee ugu jirta kursigaas ummadda waxaan u sheegay in 2016 la iiga reebay kursigaas waxaan u sheegay inaanu 4 sanadood oo dambe ku soo noqonaynin bariga afrika sababtoo ah wareegta laga dhigay haddii wareegta laga dhigayna gobol waa 5 gobol 5 gobol mid walba 8 sanadood buu leeyahay wayay fawsiya adiyad ayad mahadsan tahay inaguna aad bayn uga xunnahay wax adiga iyo qaranka Soomaaliyeed ku dhacay muqaalka fawsiya waxaa jaadan intaas uu ka dheeraa oo xalay muddo dheer bay hadaysay runtiina waxay ku dhawaatay inay warbaahinta horteeda ku oys waxa weeye waa nasiib darro waana wax uga yimid cid muxuu ahaa aan laga filanayn runtii madaxweyne qaran shaqsiyadda ka hadlimaya tahay dalkan ka hadlaya xasan marka layidhaahdo xasan waa laga filan karaa laakiin madaxweyne qaran hogaamiya in uu fursad intaas leeg qarankiisa dhaafiyo wax la filan karo ama qof bin aadana oo fiyow laga sugi karo maaha waayahay fawsiya hadalladeeda waxaa ku jiray hadda lasugteedana ay sheegtay in markii labaad oo kursiga laga reebay ay tahay labada goorba Xasan Sheekh waxa weeye ballaqaad weyn ayuu u sameeyey 2016 markay u tagtay tiri kursigaas aan u tartamaya wuxuu ugu yiri tiri gabar hammigaas leh oo Soomaaliyeed ma haydo waxa weeye garab iyo gaashaan baan ku ahay horu socod daqiiqadii ugu dambeeyay wuxuu ku yiri Kenya uga tanaasulay kursiga qaar amar buu ku siiyay hadda laftirkeedana dadka ayaa loo sheegayaa in Jabuuti looga tanaasulay cidda rasmiga ee looga tanaasulay waa Kenya sababtoo ah
dad isaga u dhawdhow oo saaxiibadiis ah ayaa xasan ku yiri madaxweyne fursadani waa fursad aad u weyn aad qaranka dhaafisay ee maxaa dhacay gabadhan maxaad u garab istaag weydo iyaga lafsirkoodu ka xishooday waxa xasan sameeyey marka xasan wuxuu ku yiri gabadhani waxa weeye waa reer waqooyi oo waxay rabtaa inay halkaas somaliland uga ololeyso laakiin taas waa beentii haddii xagga midnimada ubadda soomaaliyeed laga eegayana qof iyada ka khatara badanba waxaase kursiga siiyey fawsiya somaliland iyadoo doonaysa inay muxuu ahaytay yacni xisbiyadeeda ka mid noqoto oo xisbi furatay ayaa la tiray oo la yidhi naaguna hogaamamaysa naar dagat waa soo baxday magaalada muqdisho ay timiday midnimada ummadda soomaaliyeed ayayna ku faa'iida runtii sababto waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee noqota wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya sidoo kale waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee noqota ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya jagooyin waaweyn bay ka heshay midnimada ummadda soomaaliyeed waxaana u caana badan midnimada ummadda soomaaliyeed sidoo kale caruurteedu waa hawiye waa habargidir waa sacad waxa weeye u malayn mayo inay ka shaqaynayso in iyada iyo caruurteedu ay kala noqdaan laba jinsiyad marka waxa weeye nin iyada ka xun oo aaminsan soomaaliya in la kala jaro oo la yihahdo Raila Odinga ayuu xasan kursiga uga tala suray jabuuti dalalka tartamayay ka mid tahay laakiin xasan maxamed cali sow ninka uu kursigan uga tegey waxa weeye william ruto oo doonaya inuu Raila Odinga xagga isaga diro sababto Raila Odinga waa nin mucaarad weyn ah dalka kenyana awood ku leh oo gilgili kara meesha ninka haysta ninka meesha haystana nimankii laan dheeraha ahay ee kuukuyama ah kuukuya weligiisu ku qayli jiray ninkaanu laakiin waxay dhihi jireen waa dimuqraadiyada xadoonta sheeg ninkani waa qabiil kale waxa weeye marka rabshaduu ka baqayaa sidaas darteeda xasan lagu yiri waxaad doonta qaadee adugu meesha ka bax ninkaasna meesha iska geenaya waxa weeye marka haddii dhanka midnimada ummadda soomaaliyeed laga eego waxa weeye hadday khatar ku jirta Raila Odinga wuxuu aaminsan yahay si loo kala dhantaalo awoodda soomaali weyn in soomaaliya dowlad noqoto taantaasna waa gudbaya nin la yiraahdo fahd yaasiin xaaji daahir ayaa fursadan ka faa'iidaystay oo qoraa weyn ah dabcan waad garanaysaan fahd waxa weeye waagii hore waxaa la dhihi jiray anigu waa lama arkaan berigunaba sugadii iyo joogay laakiin hadda wuxuu ku soo biiray midiya marka wuxuu falanqeeyey oo qormo ka sameeyey jabka xasan maxamed cali suu u geystay fawsiya yuusuf xaaji aadan marka qodobo qosol leh oo uu fahd qoray ayaan iyagana idin la wadaagi doonaa wuxuu ku bilaabay ceebtiisa ma aha ee waa caadadiis xasan ayuu u jeeda wuxuu yidhi waxaan goor dhaweyd daawaday khudbaddii walaasheen wasiir fawsiya yuusuf xaaji aadan kow wuxuu yidhi weligay garnaqsi ka culus oo ka degan maanan arag labo madaxweyne xasan sheekh muddo xileedkiisan labaad waa markii labaad oo uu dal shisheeye uga hiiliyey buu yidhi gabdho soomaaliyeed ilen waxaa jirtay buu yidhi in muddo xileedkiisii hore uu sidan oo kale falay oo uu dal shisheeye uga hiiliyey gabar soomaaliyeed marka ceebtiisa maaha ee waa caadadiisa saddex ahlulqubuur qof u diirnixi waayey buu yidhi oo soo faagay walluusan u danqanaynin inanta halgabaa yuusuf xaaji aadan iyo xaaskii jeneraal afdooje afar khaladka ugu weyn ee ay fawsiya nafteeda ka gashay buu yidhi waa inaysan xasan sheekh fahamsiin buu yidhi fursadaha dhaqaale iyo qandaraas oo ay u soo dhicin karto hadduu kursigaasi la raadiyo hadday taas fahamsiin lahayd buu yidhi ciil walaal dhag jalaq uma siiyeen macal asaf ciil walaal yuu ula jeedaa mataqaana waxa weeye hiil walaal nimanka jabuutiyaanka uu ku kacsan yahay fahd yaasiin xaaji daahir sababtoo ah hadda ka hor waa tii jabuuti lagu suugeyn gaaray sidii jamaal kashooqi marka kelmaddii hiil walaal ayuu bedelay oo wuxuu bedelay ciil walaal marka wuxuu yidhi hadday xasan u sheegi lahayd furuska dhaqaale meesha ku jira tusaale hadday oran lahayd madaxweyne dhaqaale intaas iyo intaas la eg baan meeshaas kaaga soo dhicin karaa haddaad kursiga ku fadhiday haddaad ka tagtana meesha adiga ka mas-uula baashu adiga kugu soo dhacaysa tusaalahan hadday oran lahayd buu yidhi xasan dheg jaab uma siiyey jabuuti wuxuu dhihilay yadar maa tag waa kula shaqeeya baasaxta waa ku bixiya saasuu dhihilay waa runtiis oo waxa weeye ninkii qabri xoolo ka raajay xoolo laga keenayo afrika
وعوي كما تجينا جبرده وحلق يابا هالكاسي إني يركه معرفتي الضوطي إنك صي آت وقرني حسن أو لسه شقيسي وبرجاسي وزيرك أري ما دمدي يرسل سارك حجانك هيد به حسن إياه بده هو لأها وعوي يا بركة حسن محمود على سو خسارة وين أي أمد الصومالي تجليه الدوم كنا دوردو فرصة إسماسية أفرتن صارو وحوي سديد شل ورفتي أفرتن بكرسي قاس مغناريا واحد تري أفرك واشن قيبات qayb kasta oo kamid ah sideed sano heesaneysa marka shan sideed ku dhufo waa afartan afartan ka sano soo socda waxa weeye kursiga Soomaaliya isba taagi karto laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye dantiisa qaaska ayuu meeshaas ka dhaxay arkay xogaa dhaqaale ah ayuuna wuxuu ka qaatay iyo dhul baa la leeyahay ninka la yiraahdo William Ruto sidaasna kursigaas waxa ku qaadanaya oo laga yaabo xataa maca Ismaaciil Umar Geelow inuu u ololeynayo ninka la yiraahdo Raila Odinga marka waxaan leeyahay fawsiye iska raali ahow meeshaas waxa weey wax weyn baa ka gaaray laakiin waa dhibaato uu shakhsi ku geystay qaranka Soomaaliyeed kuma geysan qarankaagi Soomaaliyeed waa taagan yahay qarankaagi Soomaaliyeed uu taagan yahay uu jira insha Allahu ta'ala fursadu mar kale ayay ku soo mari doontaa dabcan tani waa aragnimo ha ku noqoto xasanna si fiican u baro munaafaqadiisa waa markii labaad oo intuu ballan ku qaado uu markaasi ballanta kaaga baxo ninka xasanana meelaha ugu liita ee ummadu maartay ay yaani ka dhalisho waxa kamid ah inuu san ballan lahayn liman laa ahdala maa lahu diin qofki aan ballan lahayn diin ma leh ballan la'aantu waa diin la'aan madaxweyne beelow ahna adduunka wax ka liita ma jirto qofka madaxweynaha noqonaya